بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن دا وديال هلكن واجن هلكن نحرك وراك عن كلنا يوتيوبك وحد كسر واتن برامج كنا فلقين توراك قضب بدأ أقوى وين عند وديال كسر قادن دونا برامج كنا وحكم النقانة يا أبها على إكران تليل فرح دكتور تليل أو مركي وجور يسكا لكيس كجبديسة هذا أبها على إكران وحوشة كقادة قضب فربضن أو كقرصن تدوينا الصوماليات رئيس الوزراء روبلا أيوغا مهد ألي دور كيسا كو آدن إنا إكران تاليل فارح الدالة ديشو سيدو كلاوحا أو آدن كل الوجيه دي مدحونا مدحليد كيسو ورمادية الصومالية محمد عبدالله فرماجو ديكتور تهليل وحا وصابان ديجايا حوغف ربضان أو كاقرصونا ومد الصوماليات إيا سيدو كلابا رئيس الوزراء محمد حسين روبلا فافاينا إياان داو وديالي دي كوكوسو قد بيدونا رئيس الوزراء روبلا أو سي كرار قادان إيا إسلامركا سينا عدالة دورهدين إيا إكران تهليل فارح qodobada kale ee aan daawad yaraal kan idinku soo gudbi doonana waxa ka mid noqonaya farmaajo oo diiday halka qodobadii la isku hayay hadaba qodobadaasi ayaan daawad yaraal halkan idinku faaleen doona ra'iisul wasaaraha Roble waxa la sheegaya in uu markan u baahan yahay inuu dhageysto talada iyo tusaalaha kaga imaanaya mucaaradka hadaba faala ayaan daawad yaraal idinku kageena qodobada kale ee aan daawad yaraal halkan idinku soo gudbi doonana waxa ka mid noqonaya khilaafka u dhaxeeya madaxweynaha mudaxleedkiisu uu dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble oo si xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambeysa hadaba khilaafkaasi afar arimood oo xal iyo furo u noqon kara ayaan daawadayaal ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena qodobadaas ayaan daawadayaal idii faaqidi doonaa balse markuu goor heysa daawaday intaanan faahfaahinta qodobadaasi guda gelin waxaan ka dalbanayaa oo ka codsanaya in muqaalkan aad la xisaarto la wadaagta saaxiibtada si uu saaxiibo farabadan u sii gaaro ku soo biirtay channel-keena adigoo subscribe ino saaray oo furanaya gambalaalka sidurbadii baad u heesho muqaaladan halkaan soo gelino sidoo kale daawada muqaalka qaybtiisa hoose ee faa'iido lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ay nagula wadaag markana daawada waxaad ku soo dhawaataa qodobada iyo dulmarka aad soo daawatay oo intaas ka sii faafaasan waxaan ku bilaabayaa aabaha dhalay Ikraan Taliil Faarax oo tan iyo 26kii bishii Juun 2022 lagu laayay xeendaabka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niza aabaha Ikraan Taliil Faarax ayaa markii ugu horeysay ka hadlay kiiska gabadhiisa Dr. Taliil Faarax oo ah aabaha dhalay Ikraan Taliil oo ku sugan dalka Ingiriiska garan caasimadda London ayaa ka hadlay markii ugu horeysay kiiska gabadhiisa oo Niza sheegtay in la dilay wuxuu wax aan la aqbali karin isla markaana maskaxda ka daadagaynin oo ku tilmaamay hadalkii Niza ay ahaa in Al-Shabaab ay u gacan gashay Ikraan dabadeedna ay dileen Dr. Taliil wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay dacwada ay maxkamadda u gudbiyeen oo hadii ay shakhsiyaad ku cadaato dilka ay doonayaan in loo qisaaso ama la dilo isagoo intaasi ku diray in cid hooyada Ikraan iyo eedadeed aan ka ahayn aysan matali karin gabadhiisa Doktorka wuxuu dalbaday inaysan qayb ka noqon baarayaasha kiiska Ikraan kuwa lagu tuumayo isla markaana baaritaanka lagu dagaalo si ay gabadhiisa u heesho cadaalad wuxuu soo hadal qaaday in marnaba aan kiiska lagu xalin doonin xeer Soomaali balse ay ahmiyad u leedahay dhinacooda in dambiilayaashi falkaasi geystay la mariyo ciqaab u qalanta oo aysan marnaba ka qaadanayn wax diya xitaa hadii ay tahay malaayiin dollar mas'uuliyiin ugu horeeya ra'iisul wasaaraha Roble ayuu uga mahad celiyay dadaalada cadaaladda loogu raadinayo Ikraan sidoo kale wuxuu bogaadiyay sida shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay uga damqadeen dhibaatooyinka soo gaartay Ikraan Taliil Faarax oo ah gabadhiisa farmaajo ayuu ku eedeeyay inuu yahay ruux aan damqasho lahayn maadaama gabadhiisa oo qarankeeda u shaqeynaysay uu dhagaa ka fureystay kiiskeeda isagoo ku tilmaamay ficilkii uu ku taageeray faad mid aanan mas'uuliyadii ku dhehneen geeska kalena daawadayaal hadeen ogro farmaajo ayaa diiday halka qodobadii la isku hayay wadahadaladii u dhaxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya injineer Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha mudaxleedkiisu uu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn burburay kadib markii kooxda farmaajo ka hor yimaadeen in xal laga gaaro labadii qodob ee ugu muhiimsanaa wada xaajoodka oodan sida aan ogaanay isla markaasina ay noo xaqiijeen ila loo qaateen farmaajo wuxuu diiday in kiiska Ikraan Taliil Faarax lagu sameeyo baaritaan madax banaan loona daayo laamaha garsoorka halka uu sidoo kale ka hor yimid magacaabidii sare ee Gudbashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ee ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay gaasimaha ku meel gaarka ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niza labadaasi qodob ayaa gundhig u ah shirka oo dhan waxaana wajigaba xoogan dhanka farmaajo iyo faad kala kulmay madaxweynayaasha maamulada galmudug iyo koonfur galbeed
أحمد عبدي كاري قرقر إي عبد العزيز حسن محمد الأفتقران أو إسكو حل ساري إن حل بوحالوه إلى قلاف كلابة حفيز رئيس الوزارة الرابلة أو هستا تاقير هذا الشعب كأي سياسيين تا إسلامار كان يكالسوني بوحدة سيين قويس كيكران تاليل فارح أي أكواد كيستي دنكيسة إنو سنوح قرقر تانا كجري دونين عارمها أكو قدا من كيس كجبدا مخان إي وراقه دوانا كسو بحي حفيز كيسة سيدا aan hore u baahinay farmaajo geed dheer iyo mid gaaban ayuu u kori doona si uu eedeysanayaasha uu hoggaaminayo Faad Yasiin uga badbaadiyo gacmaha sharciiga wuxuuna qarash kasta u huri doona in la daboolo kiiska Ikraan Taliil Faarax oo tan iyo 26kii Juun ku maqan gacanta hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qarankeeniisa farmaajo ayaa hore masuul uga ahaa burburka wadahadalo masiiriya waxaana la filayaa inuu adeegsado baarlamaankii hore si ay u soo saaraan go'aano sharci darro ah taasi oo abuuri karta in mar kale Muqdisho marti geliso isku dhacyadan dhanka kale hadda wadyaal hadaan eegno ra'iisul wasaaraha Roble ayaa la sheegay inuu markan u baahan yahay inuu talo iyo tusaaleba ka dhageysto mucaaradka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo horantii bishii May ee sanadkan 2022 lagu wareejiyay amniga guud iyo hoggaanka doorashooyinka dalka oo ku dhawaad sanad gambasho siyaasadeed ah ku jiray ayaa ugu dambeyn u muuqday inuu qaadanayo doorkiisa wuxuuna xafiiska farmaajo ka hor taagan yahay talaabooyinkii ay diidanayeen golaha midowga musharaxiinta muddada dheer ra'iisul wasaaraha Roble wuxuu kulamo kala duwan la qaatay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya dhamaadkii sanadkii hore iyo bilowga sanadkan kuwaasi oo ay qayb ka ahaayeen koox wakiil ka ah Faad iyo farmaajo isla markaana gooynayay go'aanada dhanka xukuumadda taasi oo markasta sabab u noqonaysa in ay burburaan wada xaajoodyada xilligaasi midowga musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya waxay ku doodayeen in farmaajo aan lagu aamini karin amniga dalka xilliga doorashooyinka waxayna dalbanayeen in ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyo amniga taasi oo ay ka hor yimaadeen kooxdi Faad wakiilka ka ahayd musharaxiintu waxay sheegayeen in farmaajo uusan diyaar u ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho loo siman yahay oo ku dhacda si nabad ah sidoo kale waxay ku doodayeen in farmaajo joojiyo go'aanka gaarista arrimaha masiiriga maadaama waqtigiisii dhamaaday ugu dambeyna ra'iisul wasaaraha Roble saddexdaasi qodob ayuu hal sano kadib magacaabidiisii ka hor taagan yahay farmaajo amniga dalka doorashooyinka iyo go'aanada masiiriga farmaajo wuxuu ka hor yimid go'aano la xiriira amniga oo uu soo saaray ra'iisul wasaaraha oo koodii May lagu wareejiyay hoggaanka amniga wuxuu si joogto ah u soo saarayaa go'aano masiiriga halka sidoo kale uu carqaladeen ku wada doorashooyinka kadib markii uu garowsaday inaysan jirin wax rajo ah oo ku soo laaban karo ra'iisul wasaaraha Roble wuxuu u baahan yahay inuu dhageysto talada mucaaradka oo la rumaysan yahay inay 4 sano la soo dhaafay soo bandhigayeen baaqyo wax ku ool ah oo xal u ahaa xaaladaha cakiran ee maanta ka jira gudaha dalka Soomaaliya ugu dambeynna hadda wadayaal hadeen ogno 4 arrimood oo xal u noqon kara ismaandhaafka madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayuu u dhaxeeyay khilaaf aad u soo shaac baxay isbuucan oo ku soo aaday xilli lagu dadaalayay inay qabsoonto doorashada waqtigeeda ka dib dhacday arrimaha ay isku qabteen Farmaajo iyo Roble waxaa saldhig u ah Ikraan ayaa la leeyahay tan iyo dabayaaqadii bishii Juun hay'adda Nisa ayaa dhawaan sheegtay in gabadhaasi ay direen kooxda Al-Shabaab hase yeeshee helada gabadhan ayaa sirdoonka ku eedeeyay inay mas'uul ka yihiin maqnaanshiyaha Ikraan waxaa jirtay dacwad laga gudbiyay Faad iyo howlwadeenada ka hoos shaqeynayay taas oo ku saabsaneyd sida ay u maareeyeen arrinta Ikraan Taliil Faarax talaabadii uu ra'iisul wasaaraha shaqada uga joojiyay Faad ayuu ka soo horjeestay madaxweynaha isagoo markii dambana sheegay inuu u dalacsiiyay xilka la taliyihiisa amniga qaranka dhanka kale xilka qaadista wasiirka amniga Xasan Xundube Jimcaale ayaa la hadalhayay in ay salka ku hayso isla mowduucan wasaaradda amniga ayaa u muuqata mid laba wasiir ay ku lug leeyihiin maadaama wasiirka xilka laga qaaday uu sheegay inuu hooshiisa wato halka kii la magacaabayna loo dhaariyay isla xafiiskaas isku dhaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa abuuray xiisad iyo walaac soo wajahday shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ma cadda in dadaalada waanwaanta uu sii socon doonayo in kale mana jirta talaabooyin kale oo ay labada dhinac qaadeen muxuu noqon karaa xalka madaxweynaha Farmaajo ayaa goorsi horeysay u xil saaray ra'iisul wasaaraha inuu hoggaamiyo hannaanka doorashada iyo amniga hadda waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu leeyahay oo kaliya tala soo jeedin balse uusan xilka qaadi karin wasiir si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka ee dalka qodobka koowaad in aan wasiir xil laga qaadin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay
in halka labada nina isu soo dhaweyn kara uu yahay kaliya in meesha laga saaro talaabada wasiir xilka looga qaaday balse taasi beddelkeeda la sameeyo isku shaandheen iyadoo wasiirka la beddelo loo dhiibo wasaarad kale fikraddan waxaa ku raacsan Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo asna falaqeeya siyaasadda gobolka qodobka labaad ee xalka u noqon kara khilaafka labada mas'uul ayaa la sheegayaa inuu noqon karo in qof saddexaad loo magacaabo agaasimaha Niza sidoo kale arrinta ku saabsan hoggaanka Niza ayay sheegeen in dhan kale laga eegi karo haddii la leeyahay fahad uu iscasilay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay kala magacaabeen laba qof waxaa habboon in la isku afgarto qof saddexaad oo aan labadaasi midna ahayn ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka qodobka saddexaad ayaa markaasi la sheegayaa baaritaanka kiiska Ikraam Tahriir Faarax qodobka uu ka dhashay muranka ugu weyn ayaa ahaa kiiska gabadha ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka welina waxala looma helin sida ay khubaradan qabaan waxaa muhiim ah in baaritaan habboon lagu sameeyo sida lagu waayay gabadhaasi oo xil sare ka haysay Niza qodobka afraad dadaalka beesha caalamka xalka kale ee ugu dambeeya waxa uu noqon karaa in beesha caalamka ay si toos ah u soo fargelisa arrinta sida uu aaminsan yahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waxaan ogeyn in bishii Abriil ay dhaceen rabshado ka dhashay khilaafkii mucaaradka iyo dowladda beesha caalamkuna waxay cadaadis ku saartay dhinacyada inay xal helaan ayuu yidhi Professor Cabdi Ismaaciil Samatar maalmihii la soo dhaafayba waxaa socday dadaal ay dalalka saaxiibada la'a Soomaaliya ugu jireen in laga gudbo ismariwaaga siyaasadeed si xoogga loo saaro arrimaha doorashada gudaana daawadayaal aniga inta barnaamijka falqaynta wararka ee Jeneraalka Nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka muqaalka like ino sar subscribe ino sar Jeneraalka Farag Gambaleelka si durbadii baad u heshay muqaaladan halkan soo gelino qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga daawada aragtida aan ugu reeb tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.